بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلا يا معالي سليمان حسن ديري عشرة ديني أكاونتينكا وليبا قيبتيني أكاونتينك فور مرشاندايزين إذن كاقة إماني سي كلية دل بروفيشنال كوليج كتالا مغالا ده هرقيسا فلان هدي آج عشاء برشادة أكاونتينكا وسوجرة فينانشال أكاونتينك كوست أكاونتينك مانجيريال أكاونتينك إيا كمبيوترايزر أكاونتينك كلية دل بروفيشنال وحيكو هايسا كورسيس عصب هدابا كفا إذي سيوان أكسان أوكي accounting for merchandising ayaynu ku guda jirnay accounting keenni qusay baayac mushtarka iyo sida baayac mushtarka loo xisaabiyo waxaynu maraynaa lesson 5 darsigeenni shanad lesson 5 oo ah darsigeenni shanad waxaynu ku guda jirnay accounts for sales accountadii qusay iibka accounting for sales accountadii qusay iibka accountada qusay iibka waxaynu ka soo baranay markii wax lacag lagu iibinayo iyo markii wax amaah lagu iibinayo sidaas darteed account kale ayaa jiro iibka qusay oo ah sales returns oo ah marka ganacsigii alaab lagu soo celiyo iyo sales allowances oo ah markii uu rabo ganacsigii inuu bixiyo alaab tayadeedu yara hooseeyso qiimo dhimisna inuu u sameeyo marka labadan account waa la israaciyaa inta badan hadii la rabana waa la kala reebi karaa sales returns na wadi kartaa sales allowances na wadi kartaa haddii rabtana mid ahaanad u qaadan kartaa oo hadii kartaa sales returns and allowances mujada marka waxaanu baranaynaa maanta account-kan waxa uu yahay sales returns and allowances aan ka hormaro sales returns sales returns waa maxay mean macnihiisu waa daada merchandise in badeecad is given back dib loo siiyay to the seller iibiyihi annagoo kale ayaa wax iibinaynay wixii aan iibinay ayaa lagu soo celiyay because of taasay ugu wacantahay defects waxyeelo matalan ka soo qaad qof ayaad sokor yara qoyan ka iibisay qofkii markuu meeshiisii tagay ayuu arkay sokorta inay qoyan tahay muxuu sameynayaa sokortii uu kugu soo celinayaa soo celintaas waxaa loo yaqaanaa sales returns iib la sameeyay oo la soo celiyay waa iib la sameeyay oo la soo celiyay haye sales allowances kuna waa maxay mean macnaheedu waa that the seller in iibiyaha oo annaga ah gives uu siiyo the buyer iibsadaha a certain amount of qiima dhimis the selling price qiimihii la siinayay of the goods badeecada macnaha markana waxa waay macmiilka ayaan siinaynaa qiima dhimis because of taasay ugu wacantahay quality problems dhibaato xagga tayada ah but laakiin the buyer iibsaduhu agrees wuxuu ogol yahay to keep such goods inuu badeecadan oo kala haysto matalan baqaarka waxaa noo taala caana boore daasadihiisu buusbuusan yihiin qofka markaad lacag uu ku siiyo daasad buusan siiso wuxuu ku leeyahay ma soconaysa daasad toosan isi marka si aad u socodsiiso daasadahan buusbuusan qiimihii la siinaya caanaha unbaad hal dollar ama nus dollar iyo intaad ka dhinto ayaa leedahay haddaad tan qaadato waxaan kaa daynayaa intaas qaabkaas ayaa loo yaqaanaa sales allowances marka labada account waa la israacin karaa waxaa la dhihi karaa sales returns and allowances maxay u taagan tahay marka alaab la soo celiyana way noqon kartaa alaab tayadeedii xun tahay oo qiimo dhimis loo sameeyay macmiilkana way noqon kartaa haddaad rabtidna waad kala qaadi kartaa midna waxaad dhihi sales returns waa alaab la soo celiyay midna waxaad dhihi waa sales allowances qiimo dhimis aynu u sameynay macmiilka alaabta oo tayadeedii yarayd in layla fahmaan u malaynaya sales returns and allowances sales returns waa alaab la soo celiyay sales allowances kuna waa alaab inay xun tahay la og yahay si baqaarka looga saarana qiimo dhimis loo sameynayo macmiilka macmiilkuna markaa uu ogol yahay inuu qaato waaye in layla fahmaya ila tahay waxaan rabaa inaan u gudbo bal qaabka accountingka ama accountnada loo sameynayo ayaan doonayaa inaan u gudbo bal la socdo insha allah okay eeg marka sales returns waa alaabtii la soo celiyay sales allowancesna waa alaab ciladaysan isla markaana si loo socodsiiyo macmiilka qiimo dhimis laga daynayo marka hal account laga wada dhigaa sales returns and allowances okay journal entry sidee baa loo journalize gareynayaa for returned goods badeecad la soo celiyay oo previously hore sold loogu iibiyay on cash lacag or on credit ama amaah loogu iibiyay badeecad aan lacag ku iibinay ama mid aan amaah ku iibinay ayaa nalagu soo celiyay sidee baa loo diiwaangelinayaa loo journalize gareynayaa okay tusaale January 5 ayaa alaab nalagu soo celiyay waxaan leeyahay sales returns and allowances sales returns and allowances
alaab baana lagu soo celiyay qiimaheedu intuu ahaayeen sheegay waa 2000 labakun alaabtaas hadii aan markii hore lacag uga iibinay cid nagu soo celisay cash ayaan credit gareynaya dhinaca credit kana waan dhigaya inay lacag baxday ayaan muujinaya ilaa macmiilki markuu nagu soo celiyo markii hore lacag nooga iibsaday lacagtiisi ayaan u celinayna marka waxa la leeyahay sales returns and allowances ayaan lagu soo celiyay 2000 ah cashna uu naga baxay waxaan u celinay macmiilkii oo isaguna ah 2000 markii la faahfaahinayna waxaad sii raacinaysaa returned goods waa badeecad la soo celiyay oo previously sold on cash hore lacag loogu iibiyay okay hadii badeecada la soo celiyay ay tahay mid amaah aynu ku iibinay markii hore maxaa isbedelaya waxaa la leeyahay sales returns and allowances alaab ayaan lagu soo celiyay 2000 2000 ah alaabtaas hore ayaan ba amaah ugu iibinay waxaa la leeyahay account receivable amaahdii lagu lahaa macmiilka ayaa baxaysa iyadana dhinaca creditka ayaan dhigaya marka waxay kala duwan yihiin hadii lacag loo celiyo macmiilkana cash ayaad credit gareynaysa hadii amaah lagu lahaa laga jarayana account receivable ka unbaad credit gareynaysa intaas unbay ku kala duwan yihiin waxaan filayaa darsiga in la fahmay sales returns and allowances waxaan ku sheegnay sales returns wax kasta oo aynu iibinno markana lagu soo celiyo sales allowancesna maxaan ku sheegnay waa alaab ciladaysan si aan macmiilka ugu iibinno inaan qiimo dhimis u sameyno sidaas darteed laba account aynu u sameynay marna lagu soo celiyo alaab aan horey u iibinay oo lacag ugu iibinay iyo marna lagu soo celiyo alaab aynu markii hore amaah ku iibinay waxaan filayaa darsiga in la fahmay waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh